حلي ها تنقب لدى دالكينا وكا عرطي قيبا بادان وكاميد اه روابكا قوغا دادكا يدو يدا يكو دير سدين اياه يأدى مارين تمسيبوين كاقران كواحي يقرقار داق مدى باحدو يقبل كاقل قدود وقو قيبي ساي قويسس غار يافر بقول او قويسو هوري سامينو قويا لطايا بارتي كودفتاي دالكا معمول كباحدو مسولين كاترسان قلمدو اياه يأدى مارين تا اياه دي قيبين تاني قوبتو كاها وحانا دادكي كفايدي استي معاوينة داني يومهد عليين هيا أدى مارين تا عبد السلام عبد الله هي عمر او اها قاسمها الدبقالكا هي قيمين تصدمة هي كور بحي يقرقار كان ساكي وحان جوغنا ديك مدى بحضو قبل كالقدود وحان سوغار سيني ديخ راشينا او كتمت هيا أدى قرقار كي مارين تمسيبو ينك سوماليا دي صدمة وحان شغل عن نلاقبتي او عن اسكاكاشن وزارد دي قرقار كي قلمدوك فنتي نور بغول وقويس او كنول ديك مدى بحضو يتولو ينك كوهاري ريسان هيا ديغلان كفا ايديستي dadkaas oo ah dadka ay abaaru sameeyeen iyo sidoo kale dad kale oo ka soo barakacay deegaanada ay ka socdaan howlgalada dib u xurinta oo baahiyo kala duwan runtii qabay wax badan maana soo gaarsiin laakiin wax yar aan isna leenahay bilaha soo socdo iyo bishaan ramadaan ay noligooda iyo dhii nolol maalmeedkooda caadiga ay wax ka tari kartaan soo gaarsiinay waxaan raashinkii aan keenay ku wareejinay maamulka degmada baxdo oo runtii gudoomiyey ku xigeenkii degmada oo nala joogo ayaguna waxay ku wareejiyeen dadkii baahidan loogu talagalay oo saakay horteen lagu siiyo anagu aan goobjoog ka nahay qaybinta raashinkan sidii loogu talagalay ayuuna raashinkaasi dadkii loogu talagalay ee baahiyahaas qabay u gaaray mar kale maaragtay waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda gargaarka galmudug iyo maamulka degmada oo shaqada nala qabtay runtii dadkaana waxay ahaa waa dadkii mudnaay in deeq lala soo gaaro ka imaatay dawladda federaalka inagoo mas'uuliyadaasi saareynaa runtii waxaan gudanay qayb yar oo ka mid ah waajibaadkeenii oo ahayd inaan dadka dhibaatooyin kala duwan ee abaaraha iyo colaaduhu ay taabteen aan soo gaarno mas'uuliyadeennii ahayd ina saarneyd iyo waajibaadkeenii laakiin ma aanan wada gudan wax yar oo ka mid aan halkan soo gaarnay waxaan isleenahay maanta noogumana horeyso noogumana dambayso hadda ka hor aan baxday raashinkeennay gudoomiye ku xigeenka baxdo iyo agaasimaha wasaaradda gargaarka galmudug axmed salaad sheekh cabdullaahi iyo cumar xasan xaadi ayaa u mahadceliyey hay-adda sodma iyo dowladda dhexe waxaan ku wareejinay dadkii loogu talagalay in yaroo ka mid a inay quutaan baahi bini aadam ilaahay baa dhammaystiri kara laakiin qoysaskii deganaa degmada baxdo iyo agaaraheeda oo dhibaataysanaa kuwii ugu sii liitay umaan ka soo xulnay waana ku wareejinay horta inay ku fadhiyaan insha allahu tacaala si cadaaladahana lagu qaybshay dhallinyarada wada oo ka kala socda haddii ilaahay ku run yahay wasaaradda iyo hay-addana waa mahadsan yihiin waa kala wareegnay si qurux badan bay nagu soo wareejiyeen meeshan waxaan ka diraynaa inaynan intaan iyo in la eg iyo wax ku dhowmidna aysa dadkan kaafin insha allahu tacaala in naloo dadaalo waddamadii ay barakacsheen ama dadkii ay barakacsheen khawaarijtu magaaladan unbay isugu yimaadeen iyo agaaraheeda xilli adag baana lagu jiraa oo xilli roobaadkiina uu meel ka bilbilowday meelna usan haddii ilaahay korunay usa ka bilaaban uusaba gaarin marka waxaan gargaarayaasha ilaahay ka sokowga dadka u gargaara waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala wixii naloo soo heli karo in loo keeno insha allahu annano sidaas cadaaladahan u qaybin doonaa haddii ilaahay yiraahdo dhallinyarada udaana waa mahadsan yihiin qaybintiina waa wadnaa insha allahu waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan ilaa intaan ka gaari karno deegaamada cadowga laga xoreeyey iyo kuwa kusoo barakaceen dadkii meelahooda cadowga qabsadaba inaan gaari doonno wasaarad gargaar ahaan galmudug waa ku faraxsannahay inaan dadkii waxuun la gaarno ma dhihi karno wixii waa wax badan laakiin waa uun jawaab inaan geyno marka aada u mahadsantihi sodma tan iyo markii la dhisay oo dalka abaaro ay ka jireen waxay qabatay shaqo muhiim ah kumanaan soomaaliya oo qarka u saarnaa macluul ayay gurmad u fidisay kuwaasi uu ku kala noolaa maamulada puntland galmudug hirshabelle koonfur galbeed jubbaland iyo gobolka banaadir taasi oo sahashay in macluushii laga walwal qabay khatartiida hoos u dhacday ayaa nuur xirsa shabelle t v halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba somtel caalami